adigoo talin digaan caashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa Allah uu naxariistay waxa xalay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Cabdi Cali Bacalwaan kana tirsanaa hobladii qaranka ee Waaberi si weyn looga yaqaanay geeyga Soomaaliyeed fanaanka ayaa todobaadkii ugu dambeeyay la daala dhacay xanuunka safmarka ee COVID-19 iyadoona maalmo uu xogaa soo bogsaday dib loogu celiyay isbitaalka kuna geeriyooday geerida naxdinta ee ku timid Allah uu naxariistay fanaanka Soomaaliyeed ee Bacalwaan ayaa waxa ay naxdin iyo fariir ay ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bahda fanka oo ku xasuustay waayihii wacnaa ee ku soo qaatay fanka iyo doorkii uu ku lahaa horumarkiisaba fanaanka ayaa sida uu sheegay ku dhashay deegaanka Wardheer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee gelinka shanaad waxana Allah uu naxariistay Bacalwaan oo sanadkii hore Muqdisho yimid soona booqday idaacadan kulmiyo uga waramay taariikhdiisa faneed oo kooban taariikhdu waa waqti dheer diyaalayno kulli de wax weey dadku inay sheereeyaan bay jecel yihiin laakiin aan waqti dheer baan waqti hore fanka soo galay 1965 baan soo galay aan tartan ka qayb galay meeshaan teatro duuna la yiraado oo hadda fanaaniintu degan tahay meel ahayd wax lagu dhigi jiray marka lambar 1 baan galay raad muqdisho ay la tartamay shaqo xaruu asalay ii sheegay oo la yana waga sunay qaaday annaga raad muqdisho marka waagaas lambar 1 baan galay lambar 1 yana lacag 400 oo shilin oo markaas madmadow oo loo jiray 400 waa 400 madmadow oo lacagtu 400 ahayd nusboos lagu gadanayay yana 200 nusboos dhisan ya afarti boqol afarti dhulka ay loo wareegay marka waagaas aan yana fanka aan bilaabay markii aan lambar 1 galayna qolada militaryga ayaa oo markaas fanaaniin lahayd kuwaadii xogta dalka ayaa ku biiray dibowba la geliyay dibowba galay meesha booti kale yiraahda xaraar ay weeqaaniin alxamdulillaah rabbil caalamin anuu meesha ku jira wax la ii keenay heestii maxay ahayd hooy afrikay hurdooy yaa mirahayda la ii keenay yacni si aan laxan ugu sameeyo oo la eegayo qaabkan axmeda u sameeyo ama wax sameeyo marka halkaas aan laxanka ugu sameeyay hooy afrikay hurdooy mirahana uu lahaa ismaaciil xiise ismaaciil xiise farxaan Cabdi Cali Bacalwaan oo fanka Soomaalida ku soo jiray tan iyo lixdimeeyadii ayaa qaaday heeso badan oo isku jira jacayl wadani goobaabo kana qayb qaatay jiilid rawaayado badan oo hirgalay waxaana heesaha sida weyn loogu xasuusta ka mid ah heesta afka buuxsa oo ay ku wada luuqayaan isaga iyo fanaanada xareedo Ismaaciil Dunya Umma zao sabedi yo adega laga diyo Ay soran yo sedil kuma arkayisi Ehela chego Ay soran yo sedil kuma arkayisi Ena adepo Ay soran yo sedil kuma arkayisi Ena adepo Minchu kade ee sidaan hore u soo sheegnaba Allah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo sanadkii hore dalka dib ugu soo laabtay ayaa waqtigaasi idaacada kulmiye u sheegay in duruufta Yurub ku celinaysa ay tahay arrimo caafimaad balse uu jeclaan lahaa in uusan dalkiisa ka tegin waxaana sidoo kale waqtigaasi sheegay in marka uu qurbaha joogay idaacadda kaliya uu dhageysto ay tahay keenan oo uu ku ammaanay in uu ka helo xogta uu baahan yahay horta qurbaha waxaan dhageystaa marka qurbaha joogo waxaan dhageystaa idaacaddana dhageystaa kulmiye idaacaddan kulmiye aad dhageystaa mar walba waa ibaayana iyo dhageystaa waxa weeye waa ku xirayba waxaan ugu xiray yana heesta lagu furo oo ah hees taariikhiya oo dagaalkii 46kii heestii lagu galay oo dagaalkii ka qayb gashay ya ninkii dilay walaalkeen anana waanu dalleeyay daqar ba gaari doonee afrikaad yana taasaan ku dhigaystaa iyo yana sida mar walba ay wararka noo siiso may fahantay waxa la yiraahdo anigu wadanka waa ku soo noqday waana imid laakiin maadaama aan operation adag maray oo caafimaad aan xagga u joogo markii hore uma tegin qaxoonti uma tegin caafimaad baan u tegay waa la qalay 3 bilood baan kooma ku jiray mar walba hadda jeekan baa mar walba la mariyaa may fahantay waxaan waa imid mal wadankii soo eeg caradii soo eeg dowladdii nabad iyo nololeed dadkeedii soo eeg balcaruurihii iyo wax meelaha joogay soo eeg
yaana waan noqonaya xaq dacwad baan u tigayaa maray hore ee tiyaatarka qaranka haatan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhinkiisa inooga waramay waxa uu ka xasuustay waayihi fanaad ee al-fanaan Cabdi Cali Bacalwaan wallahi Bacalwaan waxa uu heeyay sanadkii dawladdi gacaanku laba riwaadood oo waaweyn baa la sameey jiray oo taariikhda ummadda laga hadli jiray oo ah 22 Oktoobar 2 Luulyo labadaas isaga matali jiray madaxweynaha oo muddo bilow wuxuu ahaan jiray madaxweynaha dalkan ka ahaa yaani oo ku ahaa riwaadaas Kiriste habeenka gabagabadana isaga ahaa ninkii matali jiray halka Bacalwaan wuxuu ahaa abwaan kilaweyna wuxuu ahaa heesaa labada qaybood baa wuxuu fanka ku lahaa kaalin aad iyo aad u weyn oo cidna qiimeyn kareynin maan Allah uu naxariistay Cabdi Bacalwaan ayaa wareysiga uu sanadka hore siiyay keenan waxa wax looga weydiyay bal sida uu arko fanka casriga ah oo si weyn uga duwan kii iyagu soo gaareen waxaana uu ku jawaabay fanki waa noqday gabadhii dartaaban anigu waan soo tarantaram ka jacayl u kac haddaan ku hayn adoon tibayn matirki magaalada ta yaana waxa noqday ba hal dhaxtaal iyo hal kara waan heesi kara yaana mustahiy male male tabar male yaana dhiku har male dhageysi male yaana inuu baba adam isintahay tabaan tabaan madam dalka burbur ku dhacay fankina inuu burburay ma hayuu tagay ba sanadkan si dhamaanaya 2020 ayaa noqonaya sanadkii ugu badnaa oo ay siyaabooyin kala duwan u geeriyoodaan fanaaniintii laf dhabarka u ahaa fanka Soomaaliyeed waxaana haldoorkaasi faneed ee sanadkan qura geeriyooday kamid ah Axmed Ismaaciil Xudeedi, Daawud Cali Masxaf, Cabdi Taaliil Warsame, Umar Cabdulla Shooli, Seenab Haaji Cali Baxsan iyo Cabdi Cali Bacalwaan oo isagana xalay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Jarmalka dhammaantood baa la naxariistay madawgaaga kaan rabin ugaaga kiin Isan hamir marin